وفدي او هوغامينيو وزير کا وزارت خیریر کا گلا یاش یا ریمه دستور کے سومالی لان ایا مانتا دیگان کا لاس عید کا دگاہ دگے مشروع بیا گلینا کا سو دگمد لاس عید بیا لوگا کینی دونو دیگان کا دوبار او مسافا ہان او چیرتا لباتن کلومتر وفدی گنا یا وحا قیب کا ہا گاسیمہ گود وزارت ہرمریت بیا سومالی لان مدن عبد اسماعیل عقلی بارا صاحب قبل كساحل ماير كمقالة بربرا حقيها قبل كساحل يسودو كلا مامولكا دقمد الله سعيد وقورين تينا وحال كاسي هذا الكيسك دبقاتي مامولكا هير قبل يهير دقمي قبل كساحل أنا وقوا بي أفكر بلشوه جير الله سعيد بي أبي أبا لقلنا العلية أبي أبا لقلنا العلية دقمد الله سعيد لوحا كمد هاي دقموين كهرادان إيه قبل كساحل رون تينا إن مامولهان عليس بدن وهيسي مركز طوال من ee waxa koowaad ay naga hadliyeen bulshada reer la saciid la waxay ahayd biyaha ayaa ahayd ee maanta ilaahay uu nagu soo asturay waxaanu ilaahay subxaana wa taala mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelineyna kana baryeena in ilaahay subxaana wa taala noo aqbalo oo noo ajiibo dadka ku dhibaateysan degmada la saciid leh ee inta badan biyo la'aantu ay haysay oo ay meeshii ku nool yihiin ay tahay dayaha jibsanka ee biyaha qalaareynaya inaakan biyo macaan ilaahay subxaana wa taala uga suurto galiyo waxaan u sheegayaa dadka deegaanka ee degmada reer laasciid ku nool inay fahmaan hantida intaa la eeg iyo rafaadka intaa la eeg ida loo gelayo ee halkaad aragtay looga soo qaadaya biyaha waa iyaga inay hantidooda ilaashadaan runtii goobtan biyaha laga qaaday degmada laasciid la biyo la'aanta ay nagu haysay meelihii noogu dhibta badnaa ayaa ka mid ahayd biyo qadaad bay lahayd biyaha qadaad waxaan isku daynay bal la macaanayn karo cabirkii biyo qadaad ugu sarreeyay bay noqdeen taasi waxay sababtay in loo raadiyo meelo kale wax looga raadiyo oo haddii taal raadiyo la yidhaahdo bal biyaha wixii macaanayn lahaa la sameeyo hadday maintenance-kii iyo repairing-keedii iyo wixeedii sanad walba waxa u baahanaysa hadana gacanta lagu hayo in dayactirkeedu kaba qaalisnaado shaqada la qaban ee laga baqay dhinaca kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha somaliland oo goobtani ka hadlay ayaa sheegay sida mashruucani uu fuli doono waxa weeye qorshaha maanta ka dhacaya waa qorshaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay ku dhiirigelinayso cid walba oo biyo nagala shaqeysa oo ah in biyaha dhulka hoose nagu jira la daayo biyaha durta ka darkaysaan ee halkaas socda ayaa la qabanayaa jambar lagu shubayaa dabeetana waxa weeye la nadiifinayaa dabeetana waxa weeye magaalada loo gudbinaya waa biyihii dhulka dushiisa socday biyihii hoosta ku jireena way noo keedsamayaan saan mara hore aanu sheegnay aniga hadday tahay wasiirka hadday tahay madaxweynaha jamhuuriya somaliland waxa waxaan carabka aad aan ugu dhufanay oo siyaasadda ka mid a maanay biyaha in biyaha dusha socda la qabto xilliyaha roobabkana waxa weeye biyo badan baynu helnaa qofkii barkad ku qabanaya iyo kii majaro ku qabanaya iyo kii ganaasha mashruuca noocaas oo kale noo keeni karaya si aan usoqono biyaha noocaas oo kalena runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaa waanan boorinayna gabagabadii waxaa munaasabadani lagu dhagax dhigayay mashruuca biyaha loogu keenayo degmada laasciid soo aafmeeray wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee somaliland mudane maxamed xaaji aadan cilmi isagoona sheegay inay arrintani ka mid ahayd ballanqaadadii madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland muuse biixi cabdi uu ballanqaaday xilligii uu ku jiray ololaha oo aynu maanta halkan ku dhagax dhigayno biyogelintii degmada laasciidle oo inoo jirtay ilaa 18 kilomitir biyaha xareedda ah ee macaan ee iga dambeeya mitirka waa ilaahay mahadi waxaan ku ilaahay mahadi ugu celinayaa inaan maanta goob joog nahay in badan oo halkan ila joogtaan ay markhaati ka tahay inay ahayd maalmo ka hor sannadihii aynu soo dhaafnay ee abaaruhu ay jireen iyo tii doorashadaba inagoo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland wada socona inaynu goobtan nimi oo bulshada reer laasciidle iyo xagal iyo deegaanada kaleba waxa koowaad ee ay codsanayeen in loo sameeyo ay ahayd biyo maxaa yeelay biyuhu waa nolosha koowaad sidaanu garanayno wajacalna almaaa kullu shayin xayan wax walba biyaha ugu horreeya waa noloshii koowaad inaan aniga oo nool ka jawaabno oo xukuumaddu ay ka jawaabto oo wixii uu madaxweynuhu uu ku ballan qaaday ay fulaan ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa xukuumadda iyo madaxweynuhu hogaaminayana waa uga mahad celinayna waxaan kaloo si mug iyo miisaan la ugu mahad celinayaa
inta dhamaantood ba iska kaashatay ka qayb gashay oo hay'adda UNICEF wasaaradda biyaha iyo degmada Berbera oo gudoomiyaha iyo xoghayuhu runtii ay xil weyn iyo barasaabku iska saareen sidii ay u xaqiijin lahaayeen waxa weeyaan himiladii xisbiga kulmiye iyo ballanqaadkii madaxweynaha iyo baahida uu shacabkeenu qabo intaba in laga jawaabo taas runtii dhamaanteenba farxad bay noo tahay sidoo kalena wasiir maxamed xaaji aadan cilmi ayaa sheegay in talaabo laga qaadi doono dadka ka hor imanaya mashruucan horumarineed ee ka socda degmada intaasi waxay u baahan tahay in la ilaashado nabadgelyo u baahan tahay soo dhaweyn bay u baahan tahay ciddii horumar wado la hor kacabay u baahan tahay ee in la hor joogsado ma baahno sidaa daraaddeed anigoo aad iyo aada uga mahadcelinaya howlwadeennada ay xildhibaanadu ka mid yihiin oo maamulka Berbere uu ka mid yahay iyo maamulka degmooyinkan oo Laasciidle ay hogaaminayso iyo Xagal iyo inta hoos timaada oo in badan badan runtii qaylo dhaan in horumarkan la sameeyo ku howlanaa haddii ay xukuumadduna ka jawaabtay shacabku waa inuu u hoggaansamo oo hareeraha la qabto waxaan ka digayaa inta yar ee ka soo horjeeda horumarka waxaana runtii digniinta ma dambaysa siinayaa inta yar ee ka soo horjeeda horumarka oo mar badan iyo in badan aanu xanaan iyo lixeedsocla kalahayn in waxa weeyaan la saabaaliyo oo ay nabadgelyada gartaan caqligu inuu ku soo degadaan u sheegaya hadday sidaa noqon weydo gacan dowladeed baa lagaga qabanayaa wax hawshaasi waxay u baahan tahay in la ilaashado in lagu tabaco nimanka kontraktiga ah halkaa ka shaqeynaya muddo dheer bay buuraha inay ka ribaan ku qaadanaysa xoolaha inaa u keentaan baa laydinka doonaya xoolaha inaa u listaan baa laydinka doonaya inaa sooriyeysaan baa laydinka doonaya inaa amnigooda ilaalisaan baa laydinka doonaya inay idin weheshadaan baa laydinka doonaya haddaa ku daraysaan contribution baa laydinka doonaya